ganacsatada gobolka Togdheer oo shir jaray ku qabtay magaalada Burco ayaa baaq nabadeed u diray bulshada Soomaaliland gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyagoo go'aamo ka soo saaray shirar ay yeesheen ganacsatadu waxaanay baaq u soo jeediyeen xisbiyada qaranka komishanka doorashooyinka xukuumadda iyo qaybaha bulshada iyagoona mahad ballaaran u naqay ciidamada kala duwan ee qaranka ay ku guuleystay dejinta xaaladihii kala duwanaa qodobka koowaad ganacsatada gobolka Togdheer waxay tacsi u diraysaa dhammaanba dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday 16kii bishii 12aad 2017ka waxaa kaloo Ilaahay uga baryaysaa inuu booga dhayo dhammaanba dadkii ay dhibku ka soo gaadhay shaqaaqada dhacday shalayto qodobka labaad isla maanta taariikhda 17kii bishii waxa ay baaq u diraysaa ganacsatada gobolka Togdheer shacab weynaha gobolka Togdheer iyo dhammaanba reer Soomaaliland in ay ilaaliyaan dhowraana nabadgelyada waayo nabaddu waa wax qaranku maanta uu ku soo gaadhay halkaa u maray qodobka saddexaad ganacsatada gobolka Togdheer waxay baaq u diraysaa madaxda xisbiyada qaranka in ay ilaaliyaan nabadda xakameeyaana taageerayaashooda lala hadlaan uma sheegaan muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu in ay dejiyaan xaalad ilaaliyaana nabadgelyada qodobka afraad ganacsatada gobolka Togdheer waxay baaq u diraysaa komishanka qaranka in ay dhageystaan cabashooyinka xisbiyada qaranka dhagahana u furaan cabashadooda qodobka shanaad ganacsatada gobolka Togdheer waxay baaq u diraysaa dhammaan madax dhaqameedka culimaawdiinta iyo qaybaha kale ee bulshada in ay ka qayb qaataan adkaynta iyo ilaalinta nabadgelyada qodobka lixaad ganacsatadu gobolka Togdheer waxa ay mahadnaq ballaaran u celinaysaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dejinta iyo ilaalinta nabadgelyada sida maamulka gobolka ka degmada iyo ciidanka qaranka qodobka toddobaad ganacsatada gobolka Togdheer waxa ay u soo jeedinaysaa dhammaan madaxda xisbiyada qaranka madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta qaranka in ay ka waantoobaan wax kasta oo abuuraya kicin dadweyne madaxda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta dhammaan madaxda xisbiyada dalkii madaxda u tihiin siyaasiyiinta u tihiin waa kan waa dadkan haddii waddankan burburo cid la xukumayaa ma jirto cid walaayiba oo maanta damac kale siyaasadda ama xisbiyada ku jirta ama madax ka ahay waxaanu leenahay waddanka u tura gobollada kalena inay nagu daydaan oo ganacsatadoodu is abaabusho oo culimadoodu is abaabusho oo waxgaradkoodu is abaabulo oo aynu arinta Soomaaliland marka diinta laga yimaado hantida qaran ee maanta iibisa waxa weeye nabadgelyada ta aynu laynagu ammaanayno ama ku fadhine waxa soo fooqyaaya waxa sanimaca ku heleena waa nabadgelyada wixii kicinaya nabadgelyada wax yeelaya oo ilaaliyaan nabadgelyada waayo haddii nabadgelyo la waayo nina madaxweyne noqon maayo dalka ina jiri maayo nabadgelyada ina jiri maysa taas arrintaa aynu daacad u noqono komishanka qaranka oo maanta gacanta ku haya masiirkii ummaddan iyaga loo igmaday ilaahay inaad kaga cabsootaan xilkaa laydin saaray ee laydin dhaariyey inaad u dhaga nuglaataan cid kasta oo cabanaysa cabashadeeda iyo qancinteeda labadaba waxyeelada ay timaadee adigu aad geysataa ma aha mid gaaraysa ama ku dhacaysa qofka aad ula jeedo oqole laakiin waxaad ogaataa in ay waxyeelada ugu horeysa ay gaarayso oo ay ka mid noqonayso adiguna aad ka mid noqonayso mustaqbalkaagiina uu dumayo waxaa jira in kula mida oo adiga oo dhallinyaro ah oo maanta ku nool dunida oo amni daraadeed u waayey inay wax bartaan inay noolaadaan inay nolol wanaagsan iyo sumcad ay ku noolaadaan waayey waxayna u waayeen wax kale maaha waa ammaan darro waddamo dhisan oo maanta caalamka ka mid aha shalayna magac iyo sumcad ku lahaa ayaa amni darro daraadeed maanta aan la soo hadal qaadin mahad cali goodir star tv burco